somaliland gudihiiduu ciidamo ku urursaday cabdulaahi abukur bashiir cabdulaahi abukur askartii buu dhaawacay dagaal buu galay dalka argagixisa jaraa'idku ku soo qora madaxweyne muuse biixin xoog dalka kuma haysan karo si aad barraa ku haysan lahaa wuu ku qasban yahay doorashada inuu xilligeedii ku qabto madaxweyne haddii xirsi lagu wareejiyo guddoomiyihii waddani oo aad xirsi iyo somaliland ugaas axmed saleebaanshida oo ka mid a madax dhaqameedka somaliland oo warfidaanka kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale tole khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ugaaska ayaa waxa uu sidoo kale tole taageero muujiyey hadal maanta ka soo yeedhay madax dhaqameedka iyo sidoo kale tole waxgaradka beelaha subeer awal horta madaxda qaranka ayaa la xagxageni dhammaan ama ha noqda kuwa mucaaradka ama ha noqda kuwa maxaafidka qoladan garxajis xusbiga waddani dee waa xusbi somaliland dhoon ka kooban garxajis xusbiga uu leeyahay maaha hadday noqoto wax kastoo xusbiga uu leeyahay waa xusbi aynu wada leenahay waa xusbi naga dhexeeya guddoomiyihii baan leenahay idinkuna musharaxii baa leedihi habar jeclo wixii hadasha haddaanu habar jeclanahay ninkaa u jawaabayna ama kuwa siyaasadda ku jira ha noqdeen ama madax dhaqameedka ha noqdeen nin waliba ninku ula teetal yahay ayuu u jawaabaya laakiin waxaan leeyahay garxajis maanta idinku xusbiga idinkoo naga dhexeeya xusbiga idinku keligii baa sheeganaysaa waxaan leeyahay hadalkii wasiirka arrimaha guduhu yidhi dee faysal cali waraabe uu wadi faysal cali waraabe ayuu keligii la hadlay faysal cali waraabena waa shaqsi garxajisna waxba muu odhanin odaya inanba garxajis waa hadla waxa weeye way hadlayeen oo waxay ka hadlayeen saasaa la dhihiy ninka hinba nooc iyo ninka hinba noocaas anigu inaad saleebaan shida axmed lixid baana isna waa maxamed kaayin axmed waddani baanahay waxaan difaacayaa hadh iyo habeen xirsi iyo cabdiraxmaan ciro haddii baasha la qabyaaladeeyadaana ininka hinbaan raacayeen adeerka waa adeer rumaya waynu wadawadeennahay xusbiga waddani isku danbaynu nahay maanta waxaa hadlay suldaankii guud ee subeer awal suldaankaasi waan taageersanahay hadalka uu ku hadlay doorashadu xilligeedii haqabsoon taban leh marka hore aniga ugaaskiya bulshada garxajis ee hadalka wasiirka arrimaha gudaha dhibsatay xaal baan siinaya garxajisna waxaan leeyahay hadalladii badnaa ee garxajis ka soo baxayay xaal waa inaad bixisaan xusbiga waddanay baan ugu adeegaynay xusbiga adeeg ayaan ugu ad taagneen isbeddel baanu doonaynay iminkana isbeddelkii baanu doonaynay waxaan leeyahay marka hore gebigeennuba waxaanu nahay qof keliya baanu nahay isku mid baynu nahay dadkii loo kala faalay jiray ma nihin kursi un baa la kala doonaya war sidan kuma habooniyo dee sharcigu sidan buu ogolyahay sharcigu kanbuu ogolya madaxweyne muuse biixin xoog dalka kuma haysan karo siyaad barraa ku haysan lahaa wuu ku qasban yahay doorashada inuu xilligeedii ku qabto wuu ku qasban yahay inuu sharciga dalka u hogaasamaado wuu ku qasban yahay shacabka reer somaliland wuxuu doonayo inuu qaato waxaan argaya wareeyaashii la xukumay ilig iyo ninkii kale odayga ahaa waxaan leeyahay xukunkaasi waa xaqdarro xukunkaasi waa xaqdarro cabdillaahi isaga laftiisa ayaa dalka wuxuu ka galay dembi saddex sannadood baa lagu xukumay somaliland gudihiiduu ciidamo ku urursaday cabdulaahi abukur bashiir cabdulaahi abukur askartii buu dhaawacay dagaal buu galay dalka argagixisa jaraa'idku ku soo qora miidiyaha laga helayaayo wuxuu yidhi dalkan argagixisa ayuu ka hadlay dalkeenna dowladda qaar baa argagixisa buu yidhi oo argagixisa ku jirta waxaan idiin sheegayaa cabdillaahi abukor isagoo cadaalad darro ku fadhiya oo qof xukunku ku dhacay sharciga dastuurka qaranka aanu u ogoleen inuu wasiir noqdo ayaa muuse biixiyo saaxiibkii yidhi inoo aynu wada shaqaysanay wasiirii noqo labada nina kursiga isku haya waa sidan baa habboon iyo sidan baa habboon waxaana halkan ka caddaynaya bulshada reer somaliland ugu caddaynaya madaxweynuhu saddex jeer uu hadlay saddexdaba wuxuu yidhi saddex doorashaa dalka ka dhacaya waa sidee usoo kala horeeyaan ta usoo horeynaysa waa ta madaxweynaha waxa weeye 13 December madaxweyne haddii xirsi lagu wareejiyo guddoomiyihii waddani oo aad xirsi iyo somaliland xirsi aad la ficiltamayso xirsi baad la ficiltamaysaa somaliland oo dhan baad iloobi waxa weeye xirsi wuxuu ka mid yahay dadkaad madaxweynaha u tahay shalayna isagaa ku xukumaya maantana adigaa xukumaya geesta kale ugaasku waxa uu taasi uu diray abin xariista jannaa ka waraabiya sheekh cali warsame xasan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee soomaalida oo xalay ku geeriyooday dalka urdun